Cristiano Ronaldo waxa uu ku dhashay Madeira ee dalka Portugal. Qoyskiisu waxay ahaayeen dad iska sabool ah. Aabihiis wuxuu ahaa mid khamri cab ah, ka oo u dhintay 2005. Hooyadiisna waxay ka shaqayn jirtay nadaafadda, laakiin wuxuu nasiib ku lahaa deegaankiisa markasta waxaa ka ag dhawaa meelo kubad lagu ciyaaro, taa oo asna farxad gelin jirtay. 8 jir ayuu ahaa marka uu u ciyaarayay Andorina, taa oo ahayd tiimkii ugu horeeyay oo u ciyaaro. Maalmihii ugu horeeyay wuxuu soo bandhigay awooddiisa ciyaareed. Markuu 11 jir gaaray, wuxuu soo jiitay dareenka kooxihii dalka Portugal. Markuu soo koray, cid walba waxay ogaatay awoodda xirfadeed uu leeyahay, laakiin wuxuu ahaa mid aad u yar oo caata ah, taa oo qof walba ku dhaleecayn jirtay. Asigoo taa ka hadlaya wuxuu yidhi, "Waa sax, waxaan ahaa mid aad caata u ah oo aan murqo lahayn. Marka aan 11 sano jiray, waxaan qaatay go'aan. Waan ogaa in aan leeyahay mawhibad ama xirfad aad u sareysa. Waxaan go'aansaday in aan si adag u shaqeeyo. Waan bilaabay habeenkii xatir waan aalamiintiin jiray. Waxaan noqday mid orod badan oo xoog badan." Ronaldo waxaa laga ceyriyay iskuulkii kadib markuu macalinka ku tuuray kursi. Waqtiyadii ugu adkaa ee Cristiano Ronaldo waxay ahaayeen markii uu kasoo tagay Madeira oo uu ku biiray Lisbon Academy. Asigoo taa ka hadlaya wuxuu yidhi, "Kubadda cagta waxay i siisay wax walba, laakiin waxay iga fogeysay gurigeyga. Markii aan jiray 11 sano, waxaan kasoo tagay jasiiraddii ahayd Madeira, waxaana ku soo biiray Academy and Sporting Lisbon. Taasina waxay ahayd waqtigii ugu adkaa ee nolosheyda." Cristiano Ronaldo xilli uu u ciyaarayay Sporting Lisbon, da'diisuna ay ahayd 15 sano, waxay ku dhawaatay in xirfadiisa ay soo afjaranto kadib markii la ogaaday in uu qabo dhibaato caafimaad oo dhanka wadnaha ah. Waxaa lagu sameeyay qaliin dhanka wadnaha ah, kadib waa lagu guuleystay. Waxa uu soo laabtay awooddiisii orodka. Sanadii 2003, Cristiano Ronaldo wuxuu heshiis la galay oo ku kacaya 15 milyan kooxda Manchester United, wuxuuna noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Portugal ah oo u ciyaara kooxda Manchester United. Sir Alex Ferguson ayaa siiyay lambarka 7. 2009, wuxuu u dhaqaaqay dhanka Real Madrid, wuxuuna noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa taariikhda oo ugu dhaqaaqo 94 milyan oo euro. Kadib, Ronaldo waxa uu ku biiray tiimka Juventus 2018, isaga oo noqday ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ee da'da 30 jira oo lagu iibsado 100 milyan oo euro. Qof walba waxa uu wajahayaa dhibaatooyin, guuldarrooyin iyo waxyaabo uusan jeclaysanaynin, laakiin awoodda uu ku saarayo diiradda iyo shaqada adag uu qabanayo iyo dhisidda khibraddiisa maalin walba ayaa ka dhigtay waxa uu maanta yahay. Hadalladiisa waxaa ka mid ah, "Aniga ma ahi qof diida waxyaabaha caadiga ah ee waxaan jeclahay wax walba inay u dhacaan si wanaagsan. Waxaan dareensanahay in aysan dhammaad lahayn u baahnaanshada waxbarashada, horumarinta umuuraha. Keliya ma aha in aad raali geliso tababaraha iyo taageerayaasha. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in aad raali geliso noloshaada. Taasi waa xukunkeyga. Ma jirto xad ay waxbarashadu leedahay, mana jirto wax istaajinayo. Muhiimna ma aha da'da aad jirto." Hadal iyo dhammaantii. Macnaha hadalkiisu waxa weeye in aad noloshaada markasta aaminsanaato. In badan marka uu hadlayo wuxuu yiraahdaa, "Maskaxdayda waxaa ku jirto in aan ahay kan ugu wanaagsan dunida." Marka qof kasta waa in uu aaminaa noloshiisa. Isagoo aad u yar ayuu aaminay noloshiisa. Marnaba ma uusan lumin aaminsanaanta uu aaminsan yahay noloshiisa, xitaa asiga oo ku dhacay dhibaato dhanka wadnaha ah. Maxay tahay adiga waxa ka hortaagan in aad noloshaada aamin darrada meel kale ha ka raadin? Tusaale ahaan, ardayda xilliga examka waxay sameynayaan in ay imtixaanka ka qishaan qof kale oo asaagiisa. Taasina waxa waaye aamin darro oo ku qabo noloshiisa.